waxaan arkayay waxyaabo la soo abaabulay oo mar waliba la isku dayay in lagu suurad xumeeyo safarka aan halkan ku imid oo ay ka mid tahay hadallada aad maqasheen oo ay ka mid tahay dad qoryo loo dhiibo oo la yiraahdo dadkaanu koofi iyo daacad u yihiin hadduu xilka heli waayaan dagaalamaynaa. waxaa ka mid a waxaa maqasheen oo idaacadaha laga sheegay waxaasoo dhan waxaad ogaanaysaan waxaa lagu yaqaanaa waa dhaqanka fulayada, waa dhaqanka doqomada, waa dhaqanka ay ahayd qofka reer galmudug inuu ka xishoodo. waa howlo badantoo higsinimaan lahayn iyo hurda ayay u daran tahay. waxaan rabaa marka hore inaan salaamo haweenka Soomaaliyeed ee halkan soo buuxiyey maanta ee reer galmudug, saraakiisha, dhallinyarada iyo dhammaan odayada dhaqanka ee iyaguna maanta caawa nala jooga. waxaana rabaa inaan ku yiraahdo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waqtiga aad bixiseen iyo sida aad u soo camirteen munaasabadda maanta. waxaan rabaa marka horeeto inaan ka mahadceliyo mahadcelin aan ereyo lagu soo koobi karin, mahadcelin aanan garanayn wax lagu bedelo, mahadcelin aanan qiyaasi karaynin muggeeda ayaan halkan uga soo gudbinayaa dadka reer galmudug guud ahaan, gaar ahaan dadka caasimadda dusmareeb. maalinkan nimi ee sabtida ahayd ilaa maanta waxaan ku jirnay soo dhoweyn, waxaan ku jirnay xaflado, waxaan ku jirnay qadooyin iyo cashooyin aan kala harin aan dhammaanin. waxaan mar walba isla joognay inta badan dadka reer galmudug gaar ahaan caasimadda ee halkan oo munaasabado kala duwan aan isku arkaynay. waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan abaalkaas idiin hayo mar walibana aan dhihi doono aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntii sharafta lahayd iyo munaasabadihii ku xigay oo dhan. intaas kadib galmudug waxaan imid arbacadii lasoo dhaafay. arbacadii ilaa maanta oo ahayd talaado waxaan kulamo kala duwan la qaatay dadka reer galmudug beelaha kala duwan ee galmudug dhistay, dhaqankooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda iyo aqoonyahankooda iyo haweenka ayaan kulamo kala duwan oo la tashiyo ah la qaatay, iyadoo ujeedkan galmudug u imid uu ahaa maadaama aan u taaganahay xilka madaxtinimada galmudug inaan bulshada qaybaheeda kala duwan la tashiyo, la sameeyo iswareysano, iyo sidoo kaleeto inaan reer galmudug ka wada hadalno arrimaha la xiriira colaadaha maqasheen oo meelo kala duwan oo galmudugga ka socda, kuwaas oo caqabad ku ah horumarka iyo hor usocodka dowladnimada galmudug iyo guud ahaan horumarka bulshooyinka kala duwan ee galmudug wada dhistay. kulamada iyo shirarkan qaatay runtii waxaan ka qaatay casharo kala duwan, xog aanan horay ugeyn baan ogaaday oo ku saabsan xaaladda galmudug oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada la xiriira.
talooyinka aan qaatay waxay sal u ahaan doonaan ajendayaasheeda siyaasadeed oo aan soo bandhigi doono hadii la yiraahdo munaasabado ka duwan tan waxaan ogaaday reer galmudug in ay ku jiraan waqti adag oo aan doorashadiina meel lagu sheegin xoolaadana ay socdaan cadowgiina qaybo ka mid ah galmudug waxaan tashiyadii iyo iswareysiyadii xogta aan ku helay ku xooganaa in galmudug weli dekedo la isku halayn karo aysan lahayn wadooyin la maro oo lagu socon karo ayan lahayn cadaalad lagu tashan karo oo xuquuqda dadka dulman dhicin karta ayan jirin in howlo badan oo wax ka qabasho u baahan inay noo yaaliin ayaan wareysiyadii iyo kulamadii aan qaatay ku ogaaday waana waxaan doonayay inaan ku saleeyo haddii la yiraahdo qorshayaasha siyaasadeed ee aan soo bandhigi doono kuna shaqayn doono haddii la qadaro inaan kursigaas imaado waxaan la kulmay haweenka soomaaliyeed qaybo kala duwan waxay ila wadaageen runtii xogo calool xanuun ah oo ah xadgudubyada ku dhaca haweenka reer galmudug iyo sida loo bahdilay oo aan tala loo weydiinin oo aan siyaasadda laga qayb gelin oo aan xuquuqda loo ilaalin oo aan la qiimeynin oo aan laga fakerin culaysyada ku hareeraysan xalkooda marnaba aan waqti la gelin waxayna ku xoogganaan doontaa arrintaasu ajendayaasheenna siyaasadeed ee aan soo bandhigi doono ayay ku xoogganaan doontaa haddii la yiraahdo walaalayaal waxay ii ahayd wax aada muhiim u ah inaan galmudug imaado oo bulshada arko intaa kadib sidaan hore u sheegay meelo kala duwanba waxaan u taaganahay waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimada galmudug waxaana u socdaa inaan dhiso galmudug wada jirta amni ah kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay horumarsan yihiin tusaale fiican noqon karta cadowgu uusan qaybo ka haysan xuquuqdu ilaashan tahay colaadahuna ay ka xallismeen ama ay ka dhammaadeen waa galmudugta aan doonayo haddii la yidhaahdo inaan hogaamiyo muddo dheer ayaan islahaa howlaha noocaasa waa laga xigsan doonaa laakiin waxaan arkaa inaan hadda ku qasbanahay inaan bannaanka usoo istaago oo aan ku qasbanahay wixii dadkayga iyo dalkaygu ay gashadeen inaan dib ula soo laabto oo aanan qaado tillaabooyin xal muuqda samayn kara hay-ado kala duwan baan kasoo shaqeeyey hay-adahaasoo dhan waxaa mar waliba saameyn ku leh siyaasadda kore ee dalku guud ahaanna hagaajinay u baahan tahay toosin bay u baahan tahay aragtiyay u baahan tahay in lagu saleeyo waxaan u soo jeedaa oo aanan ka leeleexan doonin haddii la yidhaahdo dadkeenna inaan ku hogaamiyo dariiqii ay ku gaari lahaayeen horumar guud ahaan soomaalida gaar ahaana reer galmudug waxaan hogaamin doonaa halgan ay tiir u yihiin dhallinyarada iyo haweenka haddii la yidhaahdo waxaan hogaamin doonaa inta xorta ah oo caqliga iyo maskaxda iyo jirkaba xorta ka ah si loo xoreeyo inta aan xorta ahayn waxaan hogaamin doonaa inta xishoota oo ka xishoota in ay iska dhaadhiciyaan wax aan jirin
oo aan nooleyn iyaga oo dhex jiifa ceebo badan oo muuqda oo qof waliba arki karo isku qanciya in ay yihiin dad dariiq saxa ku socda waxaan u gaabin doonaa inta ka xishoota xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto diyaarna u ah inay isbeddel la timaado waxaan u gaamin doonaa inta isbeddelka jecel waxaan u gaamin doonaa inta jecel in ay wax ka beddelaan ama dariiq u furaan ama nolol u diyaariyaan caruurtooda haddii la yiraahdo waxaan u gaamin ka fakaraysa mustaqbalka jiilasha inaga dambeeya waxaan u gaamin doonaa dadka aragtida kale qarankan guud ahaan gaar ahaan reer Galmudug noloshooda iyo deegaankooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda waxaan hoggaamin doonaa reer Galmudug oo mid ah hadii la yiraahdo xafiisku wuxuu noqon doonaa hadii la yiraahdo xafiis mushkiladaha lagu xaliyo ee ma noqon doono xafiis la isaga fadhiyo oo lagu xaragoodo iyadoo suudad la gashan yahay waxaa laygu yaqaanaa inaan xoogga saaro mar waliba mashaakilka in la xaliyo yaalla qof ay ku hareereysan yihiin kumanaan mashaakila oo aan dareensanayn oo iska qoslaya oo iska xaragoonaya suurtagal ma ahan inaan ku aamino mustaqbalka caruurteena xilalku waa inay xal keeni karaan waa inay mushkilad xallin karaan waa inay intana hor taallo oo iriddan markaan ka baxno oo ah wadala'aanta xaaladda muuqata ee caasimaddu leedahay guud ahaan xilalku waa inay xal u keeni karaan mashaakilka horteenna yaalla markaan albaabkan ka baxno haddii ilaahay ugu guuleeyo xilkaas waxaan hoggaamin doonaa Galmudug mideysan oo danaheeda taqaana oo mashaakilka dhex yaalla toos u abaarta xallisata bannaanka aan uga baahnayn ciidamo uga yimaada amnigeeda ku filan kaabayaasheeda dhaqaaluhuna shaqaynayaan tabashooyinka dadkeeduna ay xal leeyihiin dariiqa aan ku soconno walaalayaal waa dariiq dheer waa dariiq maadaama dalku 40 sano burbur uu ku jiro dad badan oo maskaxdoodu ay si u doorsoontay ayaa jooga maanta qarankan caqabaduhuna way bannaan karaan laakiin waxa ku filan waxay tahay in aan ku soconno aragti cad oo dadkuna ay inala qaataan haddii la yiraahdo oo aan ku gaarno halka loo socdo oo ah Galmudug xasilan oo horumarsan iyo qarankii Soomaaliyeed oo sharfan kuna sharfan geeska Afrika waxaan rabaa walaalayaal waxaan hore uga hadlay in doorashooyinkii lagu ballamay ee hore looga ballamay inay ka dhiman tahay muddo bil iyo maalmo ah November dalka gaar ahaan Galmudug waxaa laga rabaa doorasho doorashadaasi wax kale oo lagu doodi karo ama dood kale oo furan ma jirto waxaa loo baahan yahay November doorasho inay ka dhacdo haddeen doorasho dhicin oo wixii lagu ballamay laga leexdo oo shuruucdii laga leexdo oo wixii dadku isku ogaa laga leexdo waxaa iman kara waxaan la mahadin karin taas oo aan cabsi uga qabno dadaalkii badnaa oo la geliyay Galmudug in ay dib inooga noqon karto waxaan rabnaa Galmudug oo nabada Galmudug oo hay-adaheedu sharcigu shaqeeyaan hay-adaheeda amnigu shaqeeyaan guud ahaan hay-adaheedu shaqeynayaan
إسهايستا أن كلا فرمين إن دورش الله قبطه إنه ولي بكو احترامه إن ما دحده جوكت وحان ربنا قدهان إيقارهان بقرنك الصوماليات إن له هلو دورشو كتي مادة حباب وضا تشيء أو ددكو إكو وضا قناعسيهين أو أن قلق قارا لعررينين أو أن للقلينين حافيسي قارا أو أن كو حق قارا للقلينين إيه دحظة اللي صور لغو إيه ددكا صوماليات أي تلو كو وضا يشان وحرمنا ولاليال حوق بدن يحولب بدن أياق قلي iyo maskax badan ayaa galay dhismaha galmudug waxaan kula dardaarmayaa inaan wada ilaashano galmudug inaan amnigeeda ilaashano sharafkeeda inaan ala ilaashano inaan dhulkeeda ilaashano inaan dawladnimadeeda ilaashano hadii aan la yiraahdo waxyaabaha ay ku qaldan yihiin ama ay ku leexsan yihiin in loo sheego waa waajib iyo xuquuq muwaadinku u leeyahay walaalayaal waxaad ogsoon tihiin galmudug waxay si weyn uga muuqataa siyaasadda dalka waxay si weyn uga muuqataa dhaqaalaha dalka waxay si weyn uga dhex muuqataa bulshooyinka kala duwan ee dalka ka jira waxaan rabnaa intaas oo qualitiesa oo aan leenahay oo dadkeennu ay leeyihiin waa inay ka muuqataa galmudug waxaan hadalkayga ku soo aruurin doonaa intii safarka halkan aan ku joognay waxaan arkayay waxyaabo la soo abaabulay oo mar waliba la isku dayay in lagu suurad xumeeyo safarka aan halkan ku imid oo ay ka mid tahay hadallada aad maqasheen oo ay ka mid tahay dad qoryo loo dhiibo oo la yiraahdo dadkaanu koofi iyo daacad u yihiin hadduu xilka heli waayaan dagaalamaynaa waxaa ka mid a waxaa maqasheen oo idaacadaha laga sheegay waxaasoo dhan waxaad ogaanaysaan waxaa lagu yaqaanaa waa dhaqanka fulayada waa dhaqanka doqomada waa dhaqanka ay ahayd qofka reer galmudug inuu ka xishoodo waxaan isleeyahay dadka waxaa sameynaya waa in dib loo hubiyaa waxaan u malaynayaa inaysan dadkaasi reer galmudug ahayn oo ay meelo kale naga soo galeen reer galmudug waxaan ku naqaanaa dadku inay isu bareeraan col iyo nabadna waa la yaqaanaa wax ka dhexeeya laakiin lama yaqaan noocaasoo kaleeto dib ha loo hubiyo aniga waxaan ahay nin nabadeed waxaan ahay nin ku soo dhex koray bulsho kala duwan oo ciyaal kuleej ahaa waxaan ahaa niyad bartay oo tajribeeyey nolosha sida bulshooyinka loola noolaado waxaan ahaa nin bartay sida nabadda loo dhaliyo waxaan ahaa nin bartay sida qaranka loo difaaco waxaan ahaa sida nin bartay sida caruurta loo barbaariyo oo qoyska loo hormariyo waxaan ahaa shaqsi laga dhex yaqaano weligiis inuusan la arkin isaga oo ku dheereynaya danihiisa gaarka ah waxaan muddo 15 sano ah ka shaqaynayaa dowladiskeenna inta aan dan aan leeyahay ka shaqeeyey 100% ma dhamma marka loo fiiriyo inta aan danaha guud ka shaqaynayay haddaad aragtaan dad wax kale akhrinaya walaalayaal ha ka yeelinina haddaad aragtaan qof idiin sharxaya koofi waa kee ha ka yeelina waxaan ahay nin bulshooyin kala duwan haysta sideedana
نينكا داد هايستا نينكا هايستا وبهدي وحبرشادة هايستا نينكا هيلي كرب بقلال كون او اردي اساقو او سوحصو باري اه نينكا هايستا بلشوين بلارن او اسبورتيغا اه نينكا هايستا بلشوين بلارن او فنكا يسوغان تا هايستا نينكا دلنيردي سوماليات هايستا نينكا كوميونيتيغا عيدا مدو دن هايستا قلبيودو دا هايستا نينكا هويوينكا سوماليات هايستا او هويو كوريسا نينكا هايستا او قيبكا اهبهد قليل ليدا ليرهدو نينكا سوماليو دنو هيلي كرا ومباه نقر انو قات ومباه نا انو دونتو ومباه نا inu been sheego uma baahna inuu shacabkiisa u sheego wuxuu san qaban karin waxaan soo difaacay qaranka qofka shakhsiga ah hadii sharafkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loo soo gudbo xaq buu u leeyahay inuu isdifaaco waa marka aan qoriga ogola reer galmudug oo nabadana waa idin la shaqeyn karaa xilliga colaadana waa idin la shaqeyn karaa waxaan rabaa garabkayga soo istaaga garabkayga soo istaaga igu qasaari maysaan hadii aan la yiraahdo wax yar oo dadka sanka loo mariyo oo carabka loo mariyo waxaa ka sharaf badan waxaad adigu wax ku leedahay oo dhisato ayaa ka sharaf badan waxaan rabaa damiirkiinu inuu xor noqdo caqligiinu inuu xor noqdo jirkiinu inuu xor noqdo inaad waxaad leedihiin dhisataan inaad aragti ku leedihiin in bulsho idinku dhex jirta shaqsiyaad idinku dhex jiraad wax ku aamintaan in aad ahaataan stakeholder dad iyagu go'aanka wax ka gaara inaad ahaataanan doonaya haddii aan la yidhaahdo weligay meelaan dad joogin kuma noolaan waxaan ku barbaaray xaruun ay ku jireen kun caruur ah ayaan ku barbaaray weligay meel cilaa ma istaagin waxaan ku dhex jiray bahda waxbarashada oo subax kastaba boqolaal ardayaan la kulmi jireen ku dhex jiray weligay meel cilaa ma istaagin banaanka markaan joogana waxaan ku dhex jiray bahda isboortiga weligay meel cilla ma istaagin nin intuu xil qaato qol isku soo xiraya ma ihi haddii aan la yidhaahdo bulshadaan dhex joogi doonaa reer galmudug oo istaaga waxaan rabaa inaad garabkeenna soo istaagtaan aragtida inaad xoojisaan inaad diyaar garowdaan inta xorta ah haddii aan la yidhaahdo garabkaygiina soo istaagtaan rabaa haddii aan la yidhaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin صور اللي جاي ما يا